بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد. سودة وهذا صاحب يال ميل البود جوكتان وعن كجرنا سنة كي كورونا فيروس أيامها اسم أراك سونقات أيام مرنا ونورنا ماضي وعن دي ببلابينا عشرة دين حسابته إيو في سيكسكا لكن ما أنت وحان كهور مالينا يا طبعا مرتيدود أو كميدة هذي مرتيب بدن أو كجري بوغي حكمة يشيكو إيه عن سنة كي دواء قري. Murtida koowaad waxa ay leedahay murtiile maankiisu hadlaa maangaabna muruqiisa oo aan ula jeedo qofka leh caqli fiican iyo diin fiican wax kasta uu dhahayo amba uu sameynayo wuxuu marka hore u bandhigaa diintiisa iyo caqligiisa qofka caqliga xun oo diinta xunna wax kasta uu dhahayo amba uu sameynayo wuxuu marka hore u bandhigaa muruqiisa iyo socodsii karana waa socodsiinaya. Murtiile maankiisu hadlaa maangaabna muruqiisa. Murtida labaad waxa ay leedahay gool iyo gamoon geed ayaa u dhexeeya oo aan ula jeedo markastood howl qabanayso caqabad ku xisaabtan hana u maleyn inaad mar walba gool ujeedkaaga aad dhib la'aan gaarayso. Aad waxay leedahay akhlaaq xumo ilay kaa ridaa waan filayaa inaysan fasiraad u baahnayn. Tan afaraadna waxay leedahay kalluun nin dabay iyo nin dubay nin dabaa dilay oon ula jeedo dembiga qofka fulinaya iyo qofka geed fadhiga u ah waxaa daran qofka geed fadhiga u ah kalluun nin dabay iyo nin dubay nin dabaa dilay. Waxay leedahay ninba waxuu soo maruu ku maahmaahaa oo waad aragtay qofkii dibba tegay dibadaha iyo dalkii uu tegay ayuu ka sheekeeyaa qofkii xoolaley ahaana xoolo ayuu ka sheekeeyaa qofkii beeraley ahaa beero ayuu ka sheekeynayaa kii ganacsi ku jiray magaalo iyo macalinimo qofkii joogay nin waliba wixii uu soo maro ku mahmahaa. Murtida shanaad lixaad waxay leedahay xaasid indha ma leh xaquna ma qarsoomon ula jeedo qofka xaasidka ah ma laha indha uu ku arko wanaagga laakiin wanaagu dadka kama qarsoomo xaasid indha ma leh xaquna ma qarsoomo. Waxay leedahay nin xoog lahoon xishood lahayn xaqa dadka u xalaashadaa waa shirib nin xoog leh oon xishood lahayn xaqa dadka u xalaashadaa. Tan sideedaadna waxay leedahay adoon filayn nin faanayaa fajacya yaab laga fishaa qof sheeganaya wax aadan ku ogeyn haddaad aragto waxa uu soo wada ayaa ka badan adoon filay nin faanayaa fajacya yaab laga fishaa. Murtida sagaalay tiro isu tagay taya ku leedahay tiro isu tagay taya ku leedahay haddii tobanka nambar midba meel la dhigo macno weyn ma samaynayo laakiin haddii labalabo laysugu dhejiyo labalaba laysugu keeno amba saddex saddex amba afar afar nambar weyn ayaa soo baxaya oo haddii labalaba laysugu keeno waxaa nambar tobanlaha samaysmaya haddii laysugu keeno saddex saddex waa boqolaad afar afar kumaad shan shan toban kumaad marka tiro isu tagay taya ku leedahay. Murtida tobanaad waxay leedahay wixii la wada rabo wada raadisay rabaan wixii la wada rabo wada raadisay rabaan. Aad baad u mahadsantihiin insha allah waxaa noo bilaabanaya maalmahan soo socda casharadeenna xisaabta iyo fiisigiska aad